taliska booliska Soomaaliya ayaa gacan ta ku dhigay daabooyin laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cade ee magaalada Muqdisho kadib baaritaano ay wadeen ciidamada hoggaanka baarista waxyaabaha amniga dooriya oo dhawaan uu magacaabay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed afayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Cabdi Fatax Aadan Xasan ayaa sheegay in daabooyinkan la qabtay ay qayb ka yihiin howlgallo maalmihii ugu dambeeyay ciidamada booliska ay ku soo qabanayeen waxyaabaha amniga dooriya oo ay ugu horeeyaan xashiishada iyo kuwa kale waxaase uu sheegay in daabooyinka maanta la qabtay ay ku jiraan kuwa loo yaqaan gramadolka iyo kuwa kale oo dhalinyarada si weyn ay ugu isticmaalaan qaybo ka mid ah Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dowlad goboleedyada dalka waxaana uu digniin u diray dadka ka ganacsada waxyaabahan maanta oo ay taariikhda tahay 26ka Diseembar 2022 waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cade International Airport lagu qabtay daawooyinka ama daawada loo yaqaan tramadolka oo bariyahan dambe dhalinta Soomaalida ay u isticmaalaan qaab maanduuriya ah oo qofka bini'aadamka jirkiisa wax badan ka bedela xilliga uu cabo kaniinigan. Kaniinigan waxaa horey loogu baaqay in laga joojiyo goobaha gaarka ah ee lagu gado oo ay ahayd in isbitaalada iyo cidda ku shaqada leh ee kontrooleysa ay gacanta ku hayso, balse ciidanka airport-ka oo aad u foojigan kana warhaya waxyaabaha daraagiska ee ka gudba xuduudaha dalka ayaa maanta waxay gacanta ku dhigeen kartoomada idin muuqda oo ay ku jiraan kaniiniga tramadolka loo yaqaano ee bulshada Soomaaliyeed iyo dhalinteedii baryahan dambe amni xumada iyo fasahaadda u keenay. Bulshada Soomaaliyeed ee ka ganacsata daawada waxaan uga digaynaa cid kastoo damac kale inay ka ganacsato daawada inaysan ku kadsoomin daawooyinka bulshada Soomaaliyeed ama dhalinta Soomaaliyeed dhaqankooda wax u dhima kuwa oo keena inay ku maandoorsoomaan daawadeedna qalalaasa iyo waxaan loo joogin bulshada ku dhex sameeyaan. Goob kasta oo daawo lagu iibiyana waxaan uga digaynaa inay isticmaalin daawooyinka aan loogu talagelin shaqsiga bini'aadamka in la siiyo walow xilliyada qaar xaalad caafimaad keliya loo isticmaali karo. Waxaana xaq u leh inay u isticmaalaan isbitaalada waaweyn ee yaqaana garaamaatiga qofka ka isticmaalayo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed goob kasta ay joogaan, horeyna waxaan u sheegnay in xuduudaha dalka hadday tahay airport, hadday tahay deked, hadday tahay bad, uu ciidanka booliiska Soomaaliyeed taagan yahay. Cid kastoo isku dayda inay si sharci daraa ku soo geliso maanduuriyana uu booliiska Soomaaliyeed gacan bira ku qaban doono. Taliska airport-ka booliiska Soomaaliyeed oo fahamsan muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo dhaqanka dhalinta Soomaaliyeed wuxuu ku guuleystay inuu gacanta ku soo dhigo intaas kartoon oo maanta haddii ay magaalada geli lahayd bulshada Soomaaliyeed caafimaad ahaan, dhaqan ahaan iyo amni ahaanba wax badan u dhimi lahayd. Haddaba bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa goob kasta ay joogaan inay booliiska Soomaaliyeed gacan ka siiyaan la dagaalanka waxyaabaha maanduuriya ah taa oo sababa in muwaadin Soomaaliyeed bilaa shuruud uu u dhinto, bilaa xaq uu u dhinto oo ay iska dilaan dadka caba maanduuriyaasha. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ka soo saaray waxyaabaha amniga dooriya oo dhalinyarada Soomaaliyeed si weyn ay ugu isticmaalaan gudaha dalka, waxaana sidaasi oo kale socda howlgallo lagula dagaalamayo. Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.